maamulka gobolka banaadir ayaa waxa uu si weyn u soo dhaweeyay doorashada gudoonka aqalka sare ee maanta ka dhacday magaalada muqdisho wariyayaga cabdiraxiin caylaabi ayaa warbixintaasi magaalada muqdisho nooga soo diray gudoomiye ku xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka banaadir maxamed axmed diiriye yaboha ayaa sheegay in maamulka gobolka banaadir ay soo dhaweynayaan in doorashada gudoonnada baarlamaanka ee golaha shacabka iyo aqalka sare si nabadgelyo ah ay uga dhacdo magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku xigeenka wuxuu sidoo kale sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin sida ay u dhacday doorashada. Maanta waxaan joognaa doorashadii aqalka sare, gudoonka aqalka sare ee gudoomiyaha iyo ku xigeenkiisa koowaad lagu doortay. Waxaan leenahay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku xigeenkiisa koowaad marka koowaad hambalyaan leenahay. Waxay ahayd doorasho aad iyo aad u qiimo badan oo doorashadii gudoomiye ku xigeenka koowaad markii la fiiriyay doorashooyinkiidii hore waxaad moodaa inay aad uga duwaneed laakiin aad iyo aad u qurux badneed marka waxaan leenahay gudoonka iyo ku xigeenkiisa koowaadba hambalyaan leenahay gudoomiye ku xigeenka labaadna dabcan saacad kadib asagana waxaan rajaynayaa in la dooro doono marka guud ahaan haddaan nahay maamulka gobolka banaadir sida wanaagsan oo doorashadan ay uga socoto magaalada muqdisho iyo kuwii hadda lasoo dhaafay intaba aad iyo aadan ugu faraxsannahay dhammaan madaxdii kala duwaneed ee ku guuleysatana labada aqalna waxaan leenahay hambalyaan leenahay dhanka kale gudoomiye ku xigeenka gobolka banaadir ee dhanka amniga iyo siyaasadda wuxuu ka hadlay dab khasaare hantiyeed geystay oo shalay iyo xalay ka kala kacay suuqyada bakaaraha iyo suuq boocle iyo xalay laba dabo oo isku xig xigta shalana mid suuqa suuqa weyn ee bakaaraha uu ka dhacay midna suuqa cali boocle uu ka dhacay labada dabba waxay ahaayeen dabdee dabcan khasaare dhaliya laakiin maamulka gobolka banaadir waqti aad u badan uu ku bixiyey gaadiidkiisa debdamiska iyo shaqaalihiisa aadka u tababaran asagoo adeegsanaya shaqo badanuna ka qabtay waana ku guuleysanay inaan damino xaqiiqatan waxaan leeyahay dadka soomaaliyeed gaar ahaan suuqyada ganacsiga ee magaalada muqdisho ku dhex yaalla waxaad u moodaa mararka hore sida suuqa loo dhisaayo iyo qaababka jidadka lasoo dhex maraayo inay aad iyo aad cariir u yihiin marka dee iyadoo wax badan la badbaadin karaa waxaa lagala kulmayaa cariiri iyo mashaakil fara badan iyo iyadoo laga yaabo maaragtay meel la maro in la waayo marka sidaasaa wax badan ku hallaabayaan marka dee maamulka gobolka banaadirna sidaanu hadda uun ma fiirsan karo hadda kadib waxay noqon doontaa in aad iyo aad asaga laftirkiisa uu qayb weyn ka qaato sida maaragtay sidii hadhow loogu gurmada haddii waxaas camal ay dhacaan cabdiraxiin shancaylaawe somali cable magaalada muqdisho